أولاً إلهي بقى محضله سوق كان كاني مدشان قروحان إن مرة بعض محن سلامة مدحوينها تمرد السومالي لأن مدنى مسبي حبدي لما أن حبناها يصير هذا ما يرضى ذلك هذه ياد من دين سلامة دمانتين وحنوم هذا علنا يا محدك طب برضا يا القصر وما تقول نقول تبرة يسي أنا هو أدي أنا بالشدي هو أنا قرسينا أدي وعن إن ما هذا أنا وحسكلا الحكومة دا إن وحن مرة بعض شيء جاي إن الحكومة دا إن jumhuuriyadda Soomaaliland oo madaxweynuhu ku mahadsan yahay doorashadii ka dhacday dalka ee isku sidkanayd ee aan mar hore dhicin aad iyo aad madaxweynuhu ugu mahadsan yahay taa waxay tahay ku dayashay mudan tahay ee maayirada dalkuna sidii ay u shaqeeyaan hadii ay wanaagsanaato kulli madaxweynaha ayaa waxay tahay kulli maxay tahay mahadnaq anaguna inaan noqono dalka masiirka uu ku jiro maanta inaan ka saarno oo degmo kasta ay u naxariisato degmada kale dhibaatada ay qabto ay la qaybsato aan maxay tahay midaysnaano waa mid meesha ku jirta oo lagu shaqeynayo dalkii iyo maxay tahay iyo dawladdaba iyo dadkiina soo doortay aan ugu celinayno feedback si aan u gaarsiino baahiyahooda ee maxay tahay bulshadeena soo dooratay aad iyo aad baan idin salaamaya dhamaantii hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.